ololaha doorashada aqalka madaxtooyada xisbiga kulmiye dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka Sanaag oo ku hambalyeynaya sida ay u soo baxeen ay u soo diyaar garoobeen fariinta aynu maanta halkan ka qaadanaynaa waxa weeye ololihii uu dhammaaday 13 bisha 11 maalinta Isniinta farteena iyo codkeena halkaynu ku hubsanaynaa waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee wadani iminka waxay kaga ururtay habaar iyo dhaliil kelmad yar oo uu leeyahay waxaasaan waxa yar meelaha ay la maraan waynagii u bixinay mid ay ka nuuxsan waayeen yar oo maantana aan soo sameeyo afar yar baan halkan ka tuuraya waxaan leeyahay xisbiga wadani furfurka shacabka Soomaaliland fashiluu fudaydka madaxdooda fashiluu fariidka gudoomiyahooda fashiluu fagaara xumaantooda fashiluu foolxumadooda fashiluu foodka inay waayayaan fashiluu aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa inoo ballana oo aan idinkula dardaarmayaa maalinta doorashada in aydin qof waliba goobta codbixinta tago si nabadgelyaha u tago kaarkiisa dhiibto wakhtiga inoo ilaaliyo isagoo nabada soo noqdo gurigiisii uu tago codkana kulmiye ugu rido dardaarankaas waan idin farayaa waxaan kaloo idin leeyahay buuggani waa barnaamijka cusub ee xisbiga kulmiye muddaxileedka labaad uu dalka ku maamuli doono waxaan idiin sheegayaa gobolka Sanaag kulmiye hortii jaamacad muu lahayn kulmiye hortii laami muu lahayn kulmiye hortii dugsiga dayaxa ma jirin kulmiye hortii xeebaha maydh lama tegin kulmiye hortii cisbitaalkeenna cidi wax kama qaban maantana waa la dhammaystirayaa waxaan idiin sheegayaa waddada laamiga Ceergaabo dhex marta 7 sano udub dalka haysay wax laamiyo Ceergaabo lahayd ma jirin laamiga Ceergaabo markii laamiga Silaaya road uu samaysmay ayaa laamiga Ceergaabana yimi ninka hableeyinka uu la dheeli jireen ee kaliya xanuuni jireen inaga daweeyay waa kulmiye Soomaa aad iyo aad baa mahadsantihiin wafdi culus oo badan baa inala joogta waxaynu soo biiray barasaabada boos Mire Maxamed waxaan leeyahay waa nin miisaan culus leh oo awood nagu soo kordhin doona gobolka Sanaag codkeenu wanku ahaa degmada Ceergaabana wanku noqon doona guul baan idin rajaynayaa fashiluu